wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caatay oo uu ehelinayo hoggaanka guud ee xabsiyada Soomaaliland ayaa maanta waxay booqasho ay ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Boorma iyagoona sidoo kale soo kormeeray dhismaha xabsiga cusub ee magaalada Boorma oo ka socda bariga magaaladaasi waxana wasiirka cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caatay uu deeq kala duwan uu ku wareejiyay mas-uuliyiinta jeelka dhexe ee magaaladani Boorma ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ka warbixiyay booqashadan iyo sidoo kale deeqdan uu soo gaarsiiyay wasiirka cadaaladda Soomaaliland taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorma iyo hoggaanka guud ee xabsiyada Soomaaliland wasaaradda cadaaladda oo maanta booqasho noogu yimid deeqna noo keenay oo qusaybkiisa uu nasoo booqday markii koowaad uu soo booqday deeq noo keenay israacsaday hoggaanka howlaha xabsiyada saxaafadda in laamaha kale wasaaradda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii aada baan ugu soo dhaweynaa booqashada uu nasoo booqday wasiirku guduhu ka soo baxay gudaha uu soo arkay ilaa qololku soo taabtay uu arkay qol kasta iyo inta maxaabiis ku jirta ciriiriga xabsiga uu arkay aada baan uga mahad celinaynaa booqashada waxtar gaariga halkaa imika ka sii jeeda waxaa saaran alaab baa ka muuqata badan wuxuu ugu talagalay maadaama cadaaladii yahay wuxuu ugu talagalay inuu cadaalad u gaarsiiyo xabsiga dalka waxaa saaran waa bustayaal timir bariis shawlado dalkana inuu xabsiyada dalkao dhan gaarsiiyana ugu talagalay deeqda wanaagsan soo gaarsiiyo run ahaantii wuxuu muujinayaa deeqdiisu weliba si cadaalada ayuu muujinayaa inuu ku wada gaarsiiyo deeqda dhammaan xabsiyada gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambeynba waxaa isagu ka warbixiyay safarkiisan uu ku yimiday xabsiga dhexe ee magaalada Boorma wasiirka cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caatay ayaa waxa uu yidhi caawima oo ka mid tahay alaabteena hortaala wax ka badanna aan ka rajaynayo inshaalla diyaarna u yihiin inay gaarsiiyaan annagoo ka duwanaan oo aan wasiirka wasaaradda cadaaladda waxaan diyaar u nahay inaanu horumar iyo wax walba la qabanno xabsiyada oon ku horumarino aanu qabanno oon wax meel walba ugu doonno aanu ugu doonno oo isagoo aan u madaxweynuhu ugu daba taagan badan masiixii cabdi waxaan maanta noo sharafa inaan bilowgii koowaad aanu ka bilowno gobolkii awdal oon wadi doono ilaa milceer gaabajeeg ugu dambeeya insha allah bismillahi kariim axmed muuse sheekh xasan axmed buuri telefishinka caalamiga ee ariel tv magaalada Boorma.